wiilka xiriirkiisu daacada yahay, wiil haduu daacad ku yahay adiga, waa qof si dhab ku jecel. Daacadnimadu waa mid yar haddaad haysato xafido, waayo inaad hesho mid daacada way adag tahay waqtigan la taagan yahay. Nambar kow, wiilka daacada wuxuu yeeshaa mid u dhow dabeecadaada, sida qofkaad jeceshahay inuu isna jeclaado, qofkaad neceb tahayna inuu isna neco. Tani keliya laguma qeexo daacadnimo, ee xitaa waxay muujisaa jacayl saa'ida. Nambar labo, waqti kasta wuu kula socdaa haddaad baxayso wuu ogaanayaa halkaad aadayso, haddaad imaato wuu ku weydiin halkaad ka imaatay. Hadduu wiilku noqdo mid intan sameeya wuu ku ilaashanayaa, jas wuxuu ka cabsi qabaa inay wax ku soo gaaraan ama si kale wax u dhacaan. Ha ku dhihin maxaa kaa galay, ee si naxariis leegu sheeg wax waliba, waayo sidaba ayuu ku jecel yahay. Inuu ogaado wax waliba ku sugan tahay ayuu danaynayaa. Nambar saddex, marna ma kaa fogaado, waad wacday waxaad ku dhahday inaad kula kulmaan raba, si dhaqsa ayuu kugu imaanayaa, iyadoo aan jeclayn inaad cidlooto ama aad murugo ku dareento. Sidoo kale haddaad fariimo u dirto inuu aqiyo kama tegayo, ugu yaraan waxun uu ku dhihi hadduu mashquulsan yahay. Nambar afar, wuxuu ku aaminaa in ka badan intaad adigu aaminsan tahay, wuxuu xoogga saaraa inuu dhiso kalsooni badan, muhiimaddiisu ma ahan inaad ka fogaato. Nambar shan, wuu isku kaa tusaa, ceeb ma ahan wiilka gabadha u jecel yahay inuu isusuu qurxiyo misna istuso. Laga yaabee inaad aragto adigoo la jooga inuu samaynayo falal ku aadan istustusnimo. Tani waxay u badan tahay in wiilkaas daacad ku yahay adiga. Nambar lix, marnaba kama qarin karo sirihiisa qaaska ah, wiil hadduu daacad ku yahay waxaad ka mid tahay noloshiisa, then waxna kama qarin doono, subax waliba wuu kula wadaagayaa. Kalsoonida waxaa dilaa waxaa ka mid ah wax qarinta, so qofkan waxba kama qarin karo adiga. Waxay u badan tahay inuu daacad yahay. Nambar toddoba, inuu wax kuu sameeyo waxba uma arko isaga, wax waliba waa ay noqotaba. Tani waa daacadnimo, waayo si la mid ah haddii qof adiga aad u sameyso wax waliba wuxuu ku oran doonaa hebel waa daacad. Nambar siddeed, familkiisa iyo saaxiibadiisa wuu kaaga sheekeeyaa adiga, yacni wuxuu sheegi doonaa inuu haysto boqorad, si la mid ah qoyskiisa wuu ku barayaa. Qofka la jecel yahay waa la soo dhabaystaa, laakiin qofkan la jecleyn waa la iska fogeeyaa, so qofkan daacadda wuu ku soo dhoweynayaa, reerkiisa ayuu ku bari. Nambar sagaal, laga yaabee xiriirada qaar in la iska caajiso, laakiin midka daacadda la iskama caajiso wax kastoo dhaca. Mar kasta oo daacad haddaad koolku wada jirtaan, wuu kula joogayaa ilaa waqtigu dhammaado, interestigiisa ugu badanna waa adiga. Waa intaas saaxiibayaal, I hope wax badan inaad ka fahamtay. Si la mid waan rajaynayaa inaad noogu soo biirto si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga, sidoo kalena gambaleelka inaad furto waa muhiim si ay kugu soo dhacaan. Intaan muuqaalkeen xiga ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.